dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay tartan u qabatay shirkadaha shidaalka si doona gaadiidka dowladda hoose ee Somaliland sida warkaan ku soo diray wariyaha naga soo waramay magaalada Hargeysa Maxamed Umar Daariq gudiga qandaraasada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta tartan u qabtay lix shirkadood kuwaasi oo ku tartamayay shirkadda iyadu bixinaysa shidaalka ay ku shaqeeyaan gaadiidka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kulankani oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa goobjoog waxaa ka ahaa maayarka caasimadda ku-xigeenka iyo weliba xogeyaha fulinta ee dowladda hoose waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta guddida qandaraasada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa mudane maayar xogeyn xogeye mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee halkan ka soo qayb galay guddida qandaraasyada ee halkan fadhida sharafta leh waxaanu soo gaarnay gabagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guuleysatay laba shirkadood baa isku dhawaasa ahtay labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6400 diiselka ama naftadana 6400 labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Umar Hashi Fuel Station geesood iyaguna waxaa goobta ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge maayar ku-xigeenka caasimadda iyo weliba xogeyaha dowladda hoose ee Hargeysa kuwaasi oo u mahad celiyey shirkadda ku guuleysatay shidaalka ay isticmaalaan gaadiidka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa marka ugu horreysa alxamdulilah in Ilaahay si khayr qabta hawshii noogu dhameeyey annaguna maamul ahaan waxaan ku faraxsannahay inaanu guddigii qandaraasyada dowladda hoose shaqadoodii u daynay faraha uga qaadnay iyagoo madax bannaan ay shaqadan qabteen si wanaagsan ay u qabteen insha allahu tacaalana shaqooyinka kale ee faraha badan ay qaban doonaan sa ay si lamid ah ayay ugu madax bannaanaan doonaan maanta waxay tani fariin ka tahay in dadkii reer Hargeysa ee cashuurta soo bixiyey in marka ay dowladoodii hoose ee Hargeysa ay adeeg dib uga baahato inay dadka u siman tahay oo dadku ay soo wada codsan karaan oo markaa qiimaha ugu jaban lagu qaadanayo waxaa kaloo iyaduna tani fariin kale ku tahay in cashuurtii dadka laga qaaday aan loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda wey si waxooda loogu tashiilo wey marka dadweynuhuna way arkayaan maanta in markaa shidaalka dowladda hoose isticmaalayso inuu yahay shidaalkii ugu jabnaa ee magaalada laga heli karay insha allahu tacaala taasina iyaduna waa fariin kale afarta shirkadood ee waayey ilaahay waxaan uga baryayaa in ilaahay maragta ganacsigooda alla u barakeeyo shidaal kale ummadda Hargeysa 1.5 million baa ku noolay dadka kale alla u sakhiro maragta kaalmo waaweynaada oo faa'iida in alla ka yeelo labada shirkadood ee helayna waxaan iyagana ilaahay uga baryayaa in qiimaha ay ku qaateen alla ku asturo oo uga dhigo qiimo wanaagsan oo iyaguna ay ka faa'iidaan ummadana markaa turaalo u ah oo aan ku badnayn labadaa shirkadoodna saasaan ugu ducaynaya qandaraas kasta oo dowladda hoose laga bixin doonana waxaanu samayn doonaa insha allah nidaamka iyo guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayuu mari doonaa qaab aqoonaysan iyo cilmiyaysanna waa loo marin doonaa insha allah bina kariim qaabka cadaaladda ee transparentyadooda goobjooga wadatiin ayuu insha allah bina kariim noo mari doonaa runtii bini aadamku waxay wax ku yihiin ama nolol iyo xayaata ugu sugnaatay sida diintu ba sheegtay cadaaladda xayaata ku sugan anana intaa insha allahu tacaala waanu dadaalaynaa anagoo tiima waa dadaalaynaa insha allahu tacaala runtii maraaxil fara badan bay dowladda hoose soo martay farxad weyn bay noo tahay inay maanta maraaxilkan tartanka iyo cadaaladda la iskula sugayo inay maanta miiskan dushiisa ay ka dhacdo anagoo shirkadaha manaan dooran mana naqaano manaanan eegin nimanka odayaashaaba shaqadoodii waxaan aad ugu hambalyeynayaa inuu qandaraaskan xaq goobjoog uga yahay oon wax faragelinana kulahayn waxaan uga mahadnaqayaa sida hufan ee uu ballan qaaday inuu nagu ilaalin doono bareeskaas isagana waan uga mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa qabaasha dowladda hoose oo arrintooda ka dhigay transparent waxaan aqaanay aniga marka guddiga la yidhaahdo qandaraaska la furo in la yidhaahdo iska tago dadna birka dib laga sheego laakiin miiska dushiisi noogu xiiray aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan ka mid ahaa shirkadihii uu soo tartamay shidaalka ay dowladda hoose Hargeysa qaadato waa ku hambalyeynaynaa labada shirkadood ee ku guuleystay sidoo kale waxaanu hambalyeyn weyn udireynaa
مامل كعصب ما يركي ما يركي حقينك يدور الدهاسة إن أي سعد وقبطان إن تندر ونعكسن أو حقه محمد عمر دارق RTN هرقيسة. مركزتا ميلكستا يسيكستا ويستعمال أديك دميس وعد كيليسو انترنت يكو حدل عن حددنين كشبو حال دولار وكليه أو هل انترنت يكو حدل عن حد لهين مدو أفري لباتن ساعدودة أما كشبو لباتن دولار أو هل انترنت يكو حدل عن حد لهين مدو بالله inoo bishu marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli kara mid gashbo xidig hal eber hal afargees amaba xidig afar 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 afargees